بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كابا أونلاين كوليج إن شاء الله تعالى waxay noo socday akhrintii buuggaas ayaa noo socday su-aashan waxay joogtay su-aasha jidada noo joogtay waana muuqaalkiisii labaad silsiladii buugga answerska fasalka form 4 aan ku duubayn su-aashan waxay leedahay write su-aashan buugga kala soco write the structural and condensed formula of 5 carbon 12 hydrogen qor marka waxaan naga rabaa marka structural formulaisi iyo condensed formulaisi inaan sameyno si aan u sameyno markaa halkaan soo fiirino waxaan imaanaynaa qaybtan black white kaas buuradan waxaan haysanaa 5 carbon iyo 12 hydrogen hore waxaan usoo sheegnay organic compoundska marka la sameynayo representationka in la isticmaalayo afar qaab wuxuu ahaa molecular formula qaab wuxuu ahaa condensed formula qaab wuxuu ahaa structural formula qaabna wuxuu ahaa zigzag formula had marka molecular formula waa midka dana la siiyeyba marka anaga waxaan la rabaa condensed formula structural formula marka waxaan ku hormarin structural formula marka kuwaad waxaa leenahay carbon haysta waa 5 carbon 5 carbon sawir 1 2 3 4 5 waa kaasa waxaa isweydiinayaa marka structure mas alkane oo single bond ah mas double bond mas triple bond waa single bond waxay ku ogaanaysaa tirada inta waa number of carbons ka 5 waa 5 waxa ku rufataa 2 5 ka 2 ku rufataa hadii uu keeno tirada soo baxda fiirinaysa 10 ay inay laba ka yarta wax soo baxay waxa labada marka wax soo baxay inay laba ka yarta inay laba ku ziyaasan tahay inay inti tahay laba ku ziyaasan hadii balaas imaado waa single bond markuu noqdo marka meeshan waxa ku daraysaa hyva jidada saan ku ogaanay waxa waa ina ogaado carbon single bond iyo double bond iyo triple bond step kale waxaan sameynayaa carbon kasta waxa ku daraya hal hyva waxa ku daraya hyva ku daraya macna inta ka dhaw dhameystiraya mujida carbon kasta waxa ku daraya hyva ku daraya carbon kasta waxa ku daray hyva carbon kasta markay hydrogen ku dhiji marka dana ileen hal dabra ka dhaban mugtay carbon kasta waxa ku dijinaysaa hal hydrogen ku dhiji carbon kasta markay hydrogen ku dhiji marka wuxuu noqonayaa qaabka hadda u sameeyay mujida carbon kasta markay hydrogen ku dhijiyo inta soo baxay kan muxuu noqonayaa marka waa structural formula sawir ay dhawaa ka samar waa structural formula condensed formula asan waxa sameeyna carbon kan soo qabo xaleena carbon ka meeqay hydrogen oo ta 2 2 3 hydrogen oo ta C3 hyva single bond carbon ku xigay meeqay hydrogen oo ta 2 hydrogen oo aruuraysa bis kana aruuraysa carbon ku xigay meeqay hydrogen oo ta 2 oo ta carbon ku meeqay hydrogen oo ta 2 oo ta carbon ku dambe meeqay hydrogen oo ta 3 hydrogen oo ta mujida marka structure-ka muxuu tilmaamayaa condensed muxuu tilmaamayaa waxaan soo sharxnay form 3 ku laabanaysan condensed formula asagana waa kaasa okay aan fiir box su'aasha asaas kula fahnay waa kaasa marka kana waa condensed ki kana waa structural formula su'aasha la dhexleedahay sagaalaad write ay bag name of structure-ka ina magacaano laga rabaa structure-ka marka rabno ina magacaano idinka qariyo si aan u magacaano xaleenahay intee laga bilaabay ku conti halka miya misalkan carbon 1 wal dhigay inta carbon 2 carbon kaas kana laga bilaabay 2 2 3 4 5 6 carbon aysanaa 6 carbon waxa ognahay inuu yahay hexene markaas branchial fiirsi 2 2 3 branchigaas haystaan midna waa chloro labana waa methyl marka methylka ay ka bilowdaan chloraan wuxuu ka bilaawanayaa C oo chloro alphabetical order waxa soo chloro wuxuu ku dhigay carbon kuwaad waxa leenahay 1 chloro mujida 1 chloro hyva marka number xarafna waxa u dhaxeynaysa hyva methylka laba xabadihi die way marka waxa leenahay laba carbon ay ku dhigay carbon labaad iyo carbon shanaad ayna 2.5 hyva die methyl hexene isku xiraya kadib waxay noqonaysaa 1 chloro 2.5 die methyl hexene in isku dhignaadaan oo rabaa silsilad saas u noqdo okay waa kaasa mujida waa 1 chloro 2.5 dimethyl hexene su'aasha 6 waxay leedahay waxaa sawirtaa number of isomers ka ama suurtagalka ay sameyn karaan butane iyo pentane mid walba marka hal mar wada sameynaya ila soco marka okay waxaan ku hormarayaa
waxaa haystaa butane sooma butane waa 4 carbon ma 6 carbon u yahay iyo 10 hydrogen waxaan isweydiinayaa isomerskiisa meeqa qaab loo sameyn karaa qaacidadu waxaa isticmaalaya 2 power n minus 4 plus 1 n waxaa haysanaa 4 sooma ku bedel inta qaab loo sameyn rabto inay intaana sawirin ka hor ayana 2 power 4 minus 4 plus 1 ay 2 alena labadaba kala jarmayna waa 0 plus 1 qaacida marka waxaa isticmaashaa tiro walba oo jibaarka 0 noqdo waa 1 1 plus 1 butane waxaa loo sameyn karaa saddex laba qaab ayaa loo sawiri karaa labada qaab marka aan u sawirno marka labada qaab aan u sawirno butaneka okay markood waxaan sameynaa butane mee carbon count 4 carbon 4 carbon sameynaya maadaama si carbon u yahay ujeeda 4 carbon waa kaasa carbonkaas marka waxaa ku daraya hypha ku daraya sida aan soo sheegnay carbonkaas waxaa ku daray hypha kadib mid kastana hydrogen ku dhijinaya mid walba waxaa ku dhijinaya hydrogen ayaa ku dhijinaya ama anad structure-ka wasnimo waa step kuwaad qaabka labaad waxaa sameynaysaa carbon kuwaad markuu san kan labaad ayaa hal branch ku dhijinaysa horta hal carbon ku dhijinay bee carbon baxday saddex sama maxaa ku soo hal carbon meel walba hypha raaci markaad meel walba waxaa ku soo harayna hypha raaci meel walba hypha raacsan hydrogen ku dhijata jida meel walba hydrogen ku dhiji meel walba hydrogen ku dhiji qaabkaas labadaas qaab waa kuwaasa marka ma labada qaab markaa tirsan mid waxaa laga rabaa 4 carbon iyo 10 hydrogen ka fiiriya 1 2 3 4 carbon hydrogen fiiri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hydrogen okay mumkin kan saasoo ku bax kana fiiri 4 carbon 1 2 3 4 macna branch waa ku daraysaa wala branch waa ku daraysaa 4 carbon hydrogen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ay BMO بي waxaa isna waa bentane bentane waa 5 carbon asagana 12 hydrogen sooma waxaa leenahay marka qaacida isticmaal inta qaab loo sameeyo waa in ogaado marka 2 power n minus 4 plus 1 تمام maxaa lena marka n marka waxaa haysanaa 5 sooma 5 ku bedelo 2 power 5 minus 4 plus 1 ay 2 labadan kala jir marka waa hal sooma jibaar hal lama qoro marka plus 1 hal laba ku dar waa 3 qaab loo sameeynaya saddex qaab waxay kala yihiin koob qaabkooda waa 5 carbon oo branch la'aan ah fiiriya hadaba ku tusay structure waa ka dhigi kartaa dib u bedel daarabto waa kaasa 5 carbon 12 hydrogen ka tiri qaabka labaad waxaa leedahay CH3 carbonka labaad hal branch ku dhiji carbonka labaad hal branch ku dhiji meeqa baxday laba sooma saddex baxday ku laba saddex baxday laba ku warsan CH2 CH3 asagana tirso waa 5 carbon iyo isheega wajida qaabka saddexaad waxaa sameynaysaa carbonka dhaxaa waxaa ugu dhajinaysaa marka waxaa leedahay CH3 sooma si carbonka labaad ayaa laba branch ku dhajinay haddii hal branch ku dhaji sooma kii ka kuure butaneka marka mar labaad kuma dhajin karno option kale ima furnayn option kale waxaa waaye laba carbonka labaad waxaa sameynaysaa laba dhinac kaga dhaji meeqa carbona bacd ku dhitiri 4 sooma maxaa ku haray hal xabo CH3 tirsa marka kan wuxuu noqonayaa waa kan wuxuu noqonayaa isobentane waa soo bar si loo magacaabo kan wuxuu noqonayaa neobentane kan wuxuu noqonayaa n-bentane saddexdaas qaab ayaa loo sawiraa isagana maxaa leedahay aan fiirino waa kaasaa marka waa kuwaasaa eega waa bentaneka waa kaasaa labadaas qaaba loo sawiraya structure labadaba laga dhigay أنا waxaan Ustaad Cali Abuukar Ustaad Kimik okay su'aashan labaad kuwi tobanaad aan eegno which two molecules are isomers labadan kuwa isomers marka labada molecules isomer la ogaado isomers waxa laga rabaa in isku mid noqdo number of carbon ka number hydrogen kan meeqa carbon 2 2 3 4 5 6 kana fiir 2 2 3 4 5
نقول كران مجدا أي كان في كو لو سدح أفر شان لح تضو كان كو لو سدح أفر شان لح تضو كربون كربونات marka labadan maxay noqdeen 7 كربون كربون laga rabo hydrogen tirnamad hydrogen ta tirso mid walba marka waxa ka fiirsaa 16 kana waxa ka tirsaa 16 saadaraad marka maxaa leenahay B and D are isomers B e D ayaa isomer noqon kara waa kaas mujida B e D ayaa isomer noqon maadaama sabab maxay tahay they have same number of carbon and hydrogen atom mujida tira carbono iyo tira hydrogeno tira carbono iyo tira hydrogeno isku mid ay leeyihiin su-aasha xigta 12aad su-aasha xigta oo 12aad waxaa leenahay how does branch hydrocarbon uu kaga duwan yahay normal hydrocarbon marka su-aasha fahanto branch hydrocarbonska wuxuu kaga duwan yahay normal hydrocarbon by boiling point 2 wuxuu kaga duwan yahay boiling point-ga sababtu waxay tahay normal hydrocarbonka waxaa laga wadaa waa midka macnaha ee strategiinka ah midka strategiinka iyo midka la yiraahdo baranjiinka xagga boiling point marka la fiiriyo way kala boiling point badan yihiin macnaha meesha kala duwan yihiin ay kala duwan yihiin waxa waaye midka baranjiinka wuxuu leeyahay saajina ku dhagan kan wax ku dhagan ma leh marka su-aasha xigta su-aasha waa isla fahansan su-aasha 13 identify the longest gene the following longest gene ka xaqiiji bas kan longest gene kiisa taas laga raacay bas wuxuu noqonayaa marka waa butane longest gene kiisa wuxuu noqonayaa waa butane kan asagana waa sidaas intaas kaasa longest gene 2 2 3 4 5 longest gene kiisa wuxuu noqonayaa waa bentane kana xogaa error ku jiro because of laba xabo isku igin isdul saareen marka kanada branch ka dhig lahaa suurtagal ma naqleen kan marka waa kansalaysa dii wala hagaajina liraadano hagaajis u baahanaya labadaas waa kaasa wujida waa kaasa qaabkaas waa kan error ka jira halkaas si ku qorata buuga waa ka socon kartaa error ka jira su-aasha 14aad 13 ka baxnay decide go'aami how the correct number of the longest gene in the following ayubag kuwa see loo decide garanay numberka loo siinaya ayadoo la raacay xeerkii ayubag rules waxaa leenahay marka waxaa leenahay xagee ka bilaabina waa 2 2 3 4 5 6 kana branch noqonaya marka kana fiir wuxuu noqonayaa 2 2 3 ma halka laga soo bilaabo halkaana saxan 4 5 6 7 8 marka asaasan labadaas laga rabo kan xogaa error ku jira waa khalad kan sidaas hore aan saxa waa dhaani 2 2 3 4 5 6 carbon ugu 5 carbon laga maro marka errorkaas ka sax buuga daaysato 6 carbon laga rabaa not 5 carbon faahfaahina waxaad iga soo xiriir kartaa numberka 5424 soddon iyo 6 aniga waxaan Ustaad Cali Abuukar Axmed Kiimiko su-aasha marka errorkaas ku jiro iska sax su-aasha labaadna waa taasa su-aasha 15aad qaybta A B aan ka wada su-aasha inta waxaa leedahay give the correct ayubag name for each of the following mid kasta magac saxaasi waa 1 2 3 4 5 6 marka magacaada muxuu noqonayaa marka carbon lagu dhigo waa carbonka labaad wuxuu noqonayaa 2 iva methyl oxide waa kasa kana muxuu noqonayaa 1 2 3 4 5 6 7 8 intaas sidaas sax meeshaan hal branch ku dhagan intan waxa ku dhagan another branch kale marka muxuu noqonayaa marka yaa la horumarinayaa alphabetical order 5 mo noqonayaa 5 ethyl haye 3 methyl iskan muxuu noqonayaa 8 carbon waa octane qaabkaas oo magacaabaysa waa 5 ethyl 3 methyl octane kan marka fiir xogaa error ku jira oo inna wax kaga dhijinayo kaasna waa iska soconaynaa jawaabaha kuwaas ayagana mujida su-aasha 15aad waxay leedahay
لحتونات without referring هذا أول لابن التابل جدول أول لابنين predict سعدان وتياس the higher point between إكسين يأكتين يا بون بدن صوت شرح إكسين كو حكو كومي لح كربون يا فرتون هيدروجين أكتين كان حكو كومي هاي سديد كربون يو سديد تمن هيدروجين هورت حبون بدن متكن صوت حيتها مركا number of carbon كيسيبتان increase number of carbon كوصل وسي سعودو boiling point تيجا melting point تيجا وبدن يعني صوت حيتها due to the molar mass صوت حيتها culays كاودا ayaa kala badanay marka waxa la ogtiin ayaa boiling point tadan صوت حيتها it's higher molar mass oo molar mass keeda ayaa badan hada molar mass keeda badan yahay boiling point keeda iyo melting point keedana na baan taas loo kala saaraya marka su'aasha 17aad waxa u dhahay haddii marka 25 ml oxygen buuga marka waa isku dardar aniga mugta marka buuga qoray marka walo buugaagta kala form 3 ga iyo form 2 ga iyo aan qoray aan kala saaray exercise walba page ku yaal marka buuga waa hore qoray marka buuga markuu soo baxay xilli hore ahayd marka igu qaata insha Allah ta'ala laakiin buuga waa haystaan qof walba buuga haysto sidaas u socon kara silsilada gaar ahaan ardayda group telegram ku jirta ka faa'iideysanaysa buugan duubitaankiisa aan duubayo si buuga marka su'aalaha ku jira u fahmaan idinkana daawana youtube ku joogo waxaan idin leeyahay ka mid noqda ardayda na soo dhawaada haddii marka 25 ml oxygen lagu daro 200 ml biyo ml kaas waa milliliter ml kaas waxa laga wadaa isdhihin waa milliliter with a beaker weel ku jira would you follow you expect to happen jawaabtu waa big صوت حيتها waxa u dhahay hexane oo shan weel beaker oo waxa ku jira 200 ml biyo ah waxa lagu daray 25 ml hexane ugu marka organic compounds-ka ama hydrocarbons-ka sheeg loo yaqaano hydrocarbons-ka iyagu waxa la inta badan they do not dissolve in water biyaha ma ku milmaan waa saliidda kamid ah saliidda oilka saliidda kamid ah haddii biyo lagu daro marka saliid biyaha inta ku yaalo biyo waxa ku dartay saliida ku dartay marka saliid ku darto maxaa dhacay wuxuu ku leeyahay hexane wu dissolve in water hexane-ki wuxuu ku milmay biyo wuxuu ku milmay macnaha saliid wuxuu ku milmaysaa biyo saxmiya hexane wu not dissolve in water biyaha ma ku milmayso an will float top qaybta sare joogaysa tana sax marka oo saliida u soo qaadanaysa tusaalaha su'aasha 18aad why alkanes are sometimes called paraffin sababta maxay tahay alkanes ka lagu magacaabo paraffins because they have little affinity way awoodda falgalkooda ay aad u yar irshaad Brita Satter ayaa buuga daabacday name the most important reaction of alkane alkaneka reaction u maro waxa waaye waa combustion gubida iyo wuxuu kala maraa substitution hadii la yiraahdo waayo combustion ay dhana mara laakiin substitution reaction oo combustion ka soo mara درس وحاسة استرجل كا سايكلو يبتين سايكلو وريك يبتين وحاسة نسا تضو وريك سمي سنسا شن لح تضو كده أسكع حارسة بس وليدا أسكع حارسة وكذا سايكلو يبتين يو إثار سايكلو إكسين سايكلو إكسين صورة مركورة ولا وريكا مركا صورة هيكون الجنة يا مرك إثال ساس أما إثال حقول جين كلا CH2 CH3 ماشي كان حقلي كلا سيدا كان حقلي كلا CH2 CH3 كان حقلي كلا سيدا وكذا وليدا ماشي دون كجديد دو هالحب وياي بوسيش كلا مشي يجرين أسرنا وكذا كان مجعابا وده هاي مركا كان مجعابا كان هو بروبايل عفوا هو إيثايل واي كان هو سايكلو بروبين مركا نقول إيثايل سايكلو بروبين إيثايل سايكلو بروبين إن شاء الله تعالى الكاس أيام كل ميني وحلقة اللبعض إن شاء الله تعالى حلقة الزحاد يعني نوبلنا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته انت حلقة ذن حلقة الله بدأ كل مدونه عشر كيس حقا قيبت دبل بوني يعني بالله بدون قيبت الكينك وسنجل بوني وكبحني أنا قرر محامي مع العرب وكر أحمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.